My name's Amal, and this is my friend Amal. We're the two Amals. We're super excited to be here today and talk to you guys and share some information about the work that we do, inshallah. And I hope at the end of the day, you guys will walk away from here learning something new and something to share with your friends and your family and your relatives. So Amal will take over, and please let's welcome Amal. Assalamu alaikum, everyone. My name's Amal, and I work for a company called Comfort Therapeutic Services. And at Comfort Therapeutic Services, we provide many types of services, including ABA services for children who are on the spectrum or have related conditions. We also provide therapy, so individual therapy, family therapy, as well as adult services. So I am excited to be here with you all to tell you a little bit more about exactly what is autism. Seems like lately everyone's talking about children who are, as mentioned on this video, it goes over like seven typical signs that you would notice from your child. If a child is not babbling, if they are doing repetitive gestures, if they are, another thing that she didn't mention was if they are holding their ears, for example, like if loud noise bothers them so much, if they are flapping their hands like this constantly, not every once in a while, but these are behaviors that they're constantly doing. Those are typical red flags that would trigger a parent to take that child in and to get early assessment. Now, what is the benefit of getting early intervention? The benefit is that if that child gets evaluated, they are able to start receiving, for example, speech at an earlier age, so that, you know, that allows them to start speaking at a sooner age than if they didn't receive that service. Or they could receive OT, which is occupational therapy. Occupational therapy can help a child with things like eating or, you know, holding a spoon or things like that. And ABA therapy, and we'll see a video of exactly what is ABA therapy, so that you get a chance to understand when a child is sent to an ABA center, exactly what are they doing. So you guys noticed how he is encouraging him. When the child is not able to identify an item, he's actually prompting him and showing him exactly what that item is, so that that kid, the next time they see a banana, the idea is they'll know exactly what a banana looks like and they can identify it. So the other thing that we'll show you right now is a video that goes over sensory needs in children with autism. This is kind of a longer video, so we'll probably cut it in half, but sensory can be anything, and any child who has a sensory need, their need could be different. Their need could be the texture of the clothes that they wear that bothers them. It could be, you know, certain type of food that they're eating. It could be anything. So she'll go over a couple of things of exactly what sensory needs in children with autism are. So as that video mentioned, when it comes to sensory, it could be anything. It could be the taste, it could be the clothes that they're wearing, it could be the loud noise. So if you, next time you're, you know, at a playground or indoor playground area and you notice a child holding their ears, you know, it gives you an understanding of what that child might be dealing with. And as a parent, getting that child early intervention is the key to ensuring that child has a better quality of life. Because when it comes to ABA, it's eliminating the unwanted behaviors, or at least decreasing it, not eliminating it, and then increasing the wanted behaviors. And the overall goal is for that child to have a better quality of life. So this video will kind of go over what is the impact of early intervention on a child with autism and why that is helpful. So again, just going over why early intervention is important for that child. I think that video did a really good job breaking it down, because when you're able to help a child learn the skills that they are currently lacking at an earlier age, then they have a better chance of developing those skills, provided that it is intensive and it's intensive services for them. So I hope you all had a chance to understand exactly what some of the early signs are
and why early intervention is important. If you have any questions, feel free to ask. Okay. So if you guys don't have any other questions, we'll take a couple of minutes to get prepared for Amel's presentation, which will focus on different parenting styles and how that affects our children. Assalamu alaikum. Fadlan haday hooyooyinka ay soo dhawaan karaan maxay la kulliyeen waqtiga waxaan soo qaadanay inaan hooyooyinka uga faa'iideyno mise hooyooyinka uga aqal celino oo waxaan ka soo takhasusnay mise aan naqaano aan wax uga muxuu aha la qaybsano. So we're very happy inaan kulliyeen imaateen the teenagers and the waalidka ba fadlan xarabna hooyooyinka inay xoogaa more attention ayna siiyaan mise dhagahooda saan uga faa'iideysano waqtigeena. So if there are any other hooyooyin in the back, fadlan soo imaada xishoonida. Soo dhawaada, asalaamu calaykum. Magacayga waxaa leedahay Amal, waxaan ahay macalimad, waxaan la shaqeeyaa programka la yiraahdo Early Childhood Education oo saabsan ilmaha markay 0-5 ay jiraan la shaqeynaa. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waalid markaa tahay waxay fiican waliba waddan gaalaan joognaa waalid markaa tahay way fiicantahay inaad fahamsan tahay roolkaaga mise yacnii meesha ilmahaaga u taagan tahay iyo dhaqanka lagaa rabo saad ilmahaaga horumar u gaarsiisatid. Haddaan ilmaheenna ka seexanno yacni qof kaloo noo muxuu ahaa ilaahay kasagoo noo asturaaya mise noo muxuu ahaa noo ilaalinaya ma jirto. Haddaan muslim nahay iyo dad soomaali haddaan nahayna xoolo badanaa ma haysano laakiinse ilmaha haysanaa. So marka ilmaheenna seeba uga dhignaa kuwii horumarkeenna iyo muxuu ahaa dunyadooda iyo akhiradooda aan ka shaqeyn lahayn insha allah. I know masaajidaan joognaa, so marka sida sheekha ka camal maanta dhan ma rabo inaan nila hadlo. Waxaan rabaa aniga markaan waxaan klaaskan oo kale aan subinaya mise aan hadalkan oo kale aan ka hadlaayo waxaan jeclahay waalidka inaan isla qaybsadno fikradaha su-aalooyin aan weydiin doonaa insha allah. Su-aalooyinkaas fadlan si fiican uga fikira maxaa yeele waxaan rabaa markaa maanta meesha ka tagtiin kulli waxa dadka meesha fadhiya oo dhan waxaa ka faa'iideen inay noloshiina yacni waxaad ka qaadan doontiin mise aad ku isticmaali doontiin insha allah. Gadaasheeda waxaa ku qoran when it comes to family, markay ku imaato qoyska, most parents strive to be the best they can be for their children. Waalidku waxay isku dayaan inay noqdaan kuwii ugu fiicnaa ilmahooda, kuwii horumar gaarsiin lahaa. Having good parenting techniques allows them to raise their children to be decent human beings who have good morals. Markaad waalid oo ogtahay waxaad riyadaada iyo waxa ilmahaaga u rabtid iyo horumarka u rabtid, ilmahaagana meesha la rabto waad gaarsiin kartaa. In doing so, parents often imitate and mirror skills they have learned based on how they were raised. Badanaa haddaan anaka Soomaalinahay dhaqan gaar ah sida anakana loo soo koriyey baa waxaan isku daynaa inaan ilmaheen u korino. Laakiinse kama fikirno meeshaan joogno iyo waddankan joogno dhaqankiisa iyo ilmahoodase u korsadaan inay ka duwan tahay anaka sidan loo soo koriyey. Waxaa laga yaabaa cunug 5 sano jira oo waddankii ka yimid markuu iskuul imaado inuu ka karti badan yahay, inuu ka geysisan yahay, inuu wax kasta iska difaaci karo versus cunug oo inta aan ku dhalnay. Ilmaha intaan ku dhalnay xoogaa waa moor, waxay yihiin ilmo naxariis badan, ilmo u baahan inaan maanta dhan la dhowro, wax fiican loo sheego, niyadda loo muxuu ahaa loo dhiso. So although every parent may want to be the ideal positive parent, the way in which we parent accomplish this goal is never easy. Waalidnimada wax fudayda ma aha, saa daraaddeed dadaalka waxaa lagaga baahan yahay inuu dadaalkaaga mid badan yahay oo aad iyo aad ugu dadaashid. Ilaahayna hanala qabto dadaalkaas insha allah. Waxa ugu horreeya oon rabo inaad ka fikirtiin waxaa waaye, and don't worry that children never listen to you, worry that they are always watching you. And mahmahdan waxay leedahay ha ka walwalin inay ilmahaaga ay ku dhagaystaan, waxaa ka walwashaa say ku daawanayaan, yacni waxaa qabanaysid naqsiyan, saa u dhaqmanaysid,
waxaad markasta dadka saula hadlaysid odaygaaga mise xaaskaaga saula dhaqmanaysid waxaas oo dhan ilmaheena indhahay ku haayaan badanaa laakiinse focuska mise culayska waxaan saarnaa cunugan ma maqlaayo cunugan waxuu sheega ma maqlaayo adigeena waxaa u dhaqmanaysaa nooc oo ka duwan saa rabtid inuu isaga noqdo soo isku day inaad noqotid waalid yacni maaralgare maaral waxaa adiga rabtay naftaad u rabtay mise cunugaad u rabtay inaa adiga ay kaa muuqato yacni soo adiga markaad is ogtahay oo ishubtid ilmahaagan waxaa ka rabtay way ku noqonayaan insha allah ka kale waxaa waaye the way we talk to our children becomes their inner voice soo marka ilmaheena la hadlayno oo kale ka fikira mise ka fiirsada waxaa ku tiraahdiin maxaa yeelay cunug haddaa si xun ula hadashid mise si yasitaana ula hadashid mise si oo xoogaa qiimihiisa iyo maskaxiyan hoos u dhigaysid bannaanka markuu aado saasuu noqonayaa example aan isiinaya oo ka mid ah kaba soo qaad cunugaaga hadduu hadal badan yahay oo kale oo maanta dhan ku dhahaysa war naga aamus kan uu hadal badan yahay war aamus markastu wax kuweydiiyey aamusaa ku haysaa iskuulku aaday cunugii gacantuu taagaya wuxuu leeyahay su-aasha anaa aqaana ansarkii aqaana gacanta u taagaya macalimada hadday ku tirahda aamus ka waran iyadoo yacni si xumaan xitaa ka wadin hadday tirahda sug mise aamus waxaa u sheegaysaa cunugaas at that moment yacni fikraddiisa iyo muxuu ahaa wuxuu asaga rabo inuu ismaamulo ma shaqaynayso because qof maqlo ma rabo qof gurigiina lama rabo inuu hadlo banaankiina lama rabo inuu hadlo laakiinse cunugaaga haddaa guriga kasoo bashtay hooyo xilli wax la weydiiyaa jirta hadda mashquulo ahay waxay sug mise waqti aa geliso siiso tiraa hey maxaa rabta inta waxay iska dhigta qabanaysay niyadii u dhisaysaa hadhowda qof ismaamuli karuu noqonaya banaanka markuu aado maxaa yeelay everything aa guriga ka suubisid banaanka cunugaaga inaad usii diyaarisid waayo weligaa cunugaaga guriga kuma haynaysid kuma ag fadhinaayo soo haddaad diiro gelisid haddaad cunug oo ku kalsoon tahay aad suubisid hadhow markuu banaanka aado adigana waa isku kalsoonaanaysaa cunugaagana waa ku kalsoonaanaysaa casharkan aan maanta ka hadlayno laba qaybood oo waxaan rabaa inaad si fiican u dhegaysatiin mise aad ka fikirtiin ka ugu horreeya waxaan rabaa inaad ka fikirtiin wuxuu dhahaya I can take time to reflect on the type of parent I wanna be fadlan ka fikir waalidka aad rabtid inaad noqotid kow waa inaad taas aad waqti ku qaadataa oo ka fikirtaa waalid sidee aaba rabaa inaad noqdo talabaad waxaa waaye I can write about my beliefs as a parent and my goals, hopes and dreams for my child and myself ma tahay waalid oo yacni dareensan mise og mise isxil saaraya ilmahooda horumarkoodii riyadoodii meeshay u socdeen iyagana qaas ahaan meeshay u socdaan maxaa yeele haddaa adiga aad cunugaa rabtay inuu dhakhtar noqdo mise horumar gaaro laakiinse adiga aad ka mashquulshan tahay cunugaaseeta dhakhtar ma noqon karo waxba ma noqon karo because adaa ka mashquulka ah so waqti inaad gelisid waay wax kastoo waqti gelisid waxbaa kaaga soo baxaaya marka haddaad shaqaynay sidoo kale haddaad $20 meel dhigatid bangigaaga waxbaa isku ogtahay layr on hadday wax kugu dhacaan laakiinse wixii kusoo gala haddana hadday kaa baxaan qof eberaa tahay soo marka ilmaheena waxaa hadda maanta ku shubno berri waxaa kaasoo faa'iidada adiga kaasoo gaari doonto insha allah waddan gaalaan joognaa I insist on keep saying waxaasoo nagu soo celinaya waddan gaalaan joognaa hadda waxyaalo badanaa soo baxay xitaa oo ku saabsan khaniisnimo kii kale markay waxaa soo baxaan aan boodnaan lahay oo shaytaan baan isku kicinnaa inta ka horeyso dhan waan ka hurdaysannahay ilmaheenna soo cunugaagana waxaa guriga ku haysataa zero markuu yahay ilaa markuu five yahay five markuu noqdo iskuula u diraysaa intaasoo saacadood uu kaa maqan yahay wuxuu cunay ma ogid wuxuu soo subiyey ma ogid markuu soo noqdo xitaa waxaa laga yaabaa inaada waraysan oo boorsadiisa aada fiirin maanta muxuu ku saabsanaa noloshiisa muxuu soo bartay uu shalay ka duwan yahay maanta soo marka inaad waqti gelisid oo waxaaseyto maxaa soo baratay subaxdii markuu sii baxaa isagoona xanaaqsanayn inaad dirtid oo tiraahdid hooyo wax soo baro macalimada ha dhibin markaad soo noqotidna waxaan ku weydiinayaa maalintaada se ahayd markuu soo noqdo waa inaad weydiisaa yaa la ciyaartay maxaa cuntay maanta maxaa fiicnaa maxaana kula xumaa fikraddooda inaad yacni saaxiibnimadaas ka qayb qaadatid haddaa kaba soo qaad uu cunugaaga markastuu ku dhaho cabdiyaa la ciyaaraa bad maanta markaa weydiisay hey maanta yaa la ciyaartay uu ku yidhaahdo qofna ma la ciyaarin waxaa ogaanaysaa maanta cabdi isaga waxa kala dhexdhacay waa the same day ogaanaysaa what happened iyo sa muxuu ahaa wax uga qaban lahayd laakiinse haddaad iska mahsan tahay ooda waa ka wahayn later on staff ay dhacaan dhibaato waayo and then iskuullada 99.9% naaga cadaanaa niga horeysa fadlan nin cadaan nigma horeeya naaga cadaanaa niga horeeya naaga cadaankana markay ilmaha madowga arkaan si nooc ula dhaqmadaan annaka madow keliya manihin madow aan nahay muslim aan nahay soo saddex wax qaybood baa wadanaa
halka wax oo ilmahaaga aad xoog ku leedahay inaad ka bedeshid mise horumarka gaarsiisid waa tacliintiisa iyo klaaska suu ku imaado. Madoonnimada kama bedeli kartid, diintana kama bedeli kartid, laakiinse tacliintiisa markuu klaaska imaado say tahay waa ka bedeli kartaa. Soo marka taas xoogga saara insha allah. Hadda waxaa la gaaray xilligan dhahay su-aalooyin aan weydiinaya, ma rabo inaad xishootiin. I want somebody, Ayan or somebody to come and go around. So su'aasha waxa waaye gadaashayda ku taala, what are saddex uma baahnid hal xabo, what are one quality oo waalidka looga baahan yahay? Quality-ga waxaan ka wadaa yacni waalidka muxuu shakhsiyan waxa looga baahan yahay jirta maxaa ka mid ah. Aniga waxaan siiyay example waxaa waalidka inuu samir leeyahay, maxaa kaloo looga baahan yahay waalidka inuu yeesho? So waqti, samir iyo dhegeysi. Okay, what else? Yeah? Taxadar. Inuu ka taxadaro ilmihiisa, inuu la saaxiibo. Masha Allah. Kulligiin waalid aqli lahaatiin, aad u mahadsantiina maanta. Waqti, samir, saaxiibtinimo, dadaal, muxuu ahaa what else aan dhahnay iyo inaad ha. So thank you, waa mahadsantiin. So what su'aasha kale labaad aan weydiinayaa waxaa waaye, what does your child need from you as a parent? How do you provide that? Ilmahaaga adiga shakhsiyan ahaan muxuu kaaga baahan yahay? Yacni adiga kaliya isfiiriya, adiga muxuu kaaga baahan yahay? Seebaad waxaas u qaban kartaa mise u suubin kartaa? So su'aashayda labaad waxaa waaye, adiga waalid ahaan maxaa lagaaga baahan yahay? Seebaad waxaasna u fulin kartaa? Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyooyin hataanaan yaabayaa, ilmeen waxay noogu baahan yihiin waxaa waaye dulqaad, inaan isla socno. Ilmaha waxaa waa hataa adi ceebsana balaayo kalaa ceebsanayso, marka inaan ilmaha ceebsano oo meeshay tagaan la tagtid, inaad xiriir la yeelatid, inaad meel kasta u raacdid, meelihii oo xun aad ka reebtid, meelihii fiican aan example idin siinay. Marka ilmaha meelaha fanka oo exercise lagu sameeyo, urban area meelahaas iyo maalinba gabdhaha wadi kartaa, maalinna wiilashaa wadi kartaa, meelo waxaa jiro females iyo meelo waxaa jiro males. Marka inaad ilmihii barto inay they can still have fun, diintoodana way raaci karaan. Inaad ilmaha aad barto waqti kasta, age kasta, inay markay tahay infant inaad raacdo, oo babyga markay yihiin, markay toddlerka yihiin laba jirka aad raacdi, ilaa markay shan jirka yihiin oo maalinta saddexda gaara inaad raacdi, markay noqdaan maalinta tween oo ah shan ilaa ay ka gaaraan 11, inaad fahamto dabeecadooda way isbedelayaan, dulqaadka inaad isdaba socon, inaad daba socotid, inaad odag iyo habarta ay maalinta isu dulqaataan, isku seen bay jihiin. Example aan siinaa ilmeygan intaba joogaan, you didn't hear that. Maanta haddii wax aad rabeen inaad maalinta ilma u qabanin, inuu aabbaha dhaad, aabbaha weydiiye, aabbahana same thing inuu dhaho hooyadaa weydiiye, then they will understand. That means no. Inaad leedahay maaragta rules of the house, inaad wax kasto ilmaha aad wixii kaa rabaan iyo waxaa adiga ka rabto ay same page yihiin. Isagana wuxuu kaa rabo cunuga inaad dhegeysatid, inaad ixtiraamtid, cunuga daakhalka gasho inaad dhihi karto raalliho. Waxaa taas waa nagu adag tahay, laakiin aniga xataa way waadkeed, laakiin alxamdulillah waa bartay. Marka ina qofkii haddii qalad cunugii aad ka gasho, waa cunug qalad oo hadgan kartaa bini aadanaa ta waalidaa taa, laakiin weli thank you so much. Door waxaad aad taabatay. Ka ugu muhiimsan waxaa waaye, haddaa waalid tahay, tii ugu dambeysay soo tiri oo kale, khalad markaas suubisid ilmahaaga inaad ku tiraad khalad waan galaa. Waxaad tusaysaa bini'aadanimada, yacni adiga kama sarraysid bini'aadanimada mise khaladkaas suubin kartid iyo saxaa suubin kartid. Taas also goes back to cool, markaa nii sheegayay waxaa rabtid inuu ilmahaaga noqdo adiga maaral garee. So marka adiga sorry bartid cunugaaga mise khalada iga dhacay, asagana hadhow berika maalin wuxuu kugu imaanayaa, hooy khaladaan suubiyey sidan u dhacday. And then waxaas waxaa ka faa'iidada ka imaanaysa waxaa ka mid ah, cunugaaga inuu adiga kuu imaan karo as qofkii advice ka siin lahaa mise qofkii u dhegeysan lahaa. Badanaa markaan iska dhigno waalid maskax adan mise adag mise waalid oo sidii waagiin loo soo koriyay camal u dhaqanno, the problems oo ka imaan kara waxaa ka mid ah,
cunugaagii meel uu imaado oo trust mise safety mise qof uu yacni talo ka qaadan kara ma laha because uu kaa baqayaa saa u dhaqmanaysid mise saa ugu boodaysid uu ka sasaayaa. Talabaad, ilmaheenna soomaalina ma aha, cadaanna ma aha. Annaka kalsooni waxaan haysanaa haddaan soomaalinahay, dadkeenna waaweyn oo ilaahay nagu abuuray oo haddana waddankeeni iyo meeshaan ku dhalanay iyo se u soo kornay aan ka soo qaadanay, laakiinse ilmaheenna 90% of them guriga ku dhex jiraan. Haddana waa la iska sii daynaya sidii xoolaha camal adduunka iska qabaaldahaya. Waxba maad ku shubin, niyadi maad u dhisin, sax iyo khalad maad u sheegin. Magaalada waddanka iska qaban kaad tiraahdid qof gaal ah oo asaga shaqadiisa maamulanaya ka hor imaanaya. Cunugaaga hadduu xitaa fadhiisan karin kama soo qaad class u dirtay preschool, hadduuna fadhiisan karin that is a skill oo looga baahan yahay. Gurigaagu iska kokoraya jaanjartii darbiga koraya balaaya fiirina ma dhahaysa hooyo fadhiiso kan lama suubiyo waa dhaceysaa waa jabaysaa. Macalimadii markaa u dirtid 25 ilmood iyadoo haysata cunugaagu boobodaya, the first thing ay dhahaysa waxa waa cunugaan wuxuu qabaa ma on yacni qof yoob maaha, waa lagu soo wacay adiga maalintaas waxaa rabtay inaad nasatid maasha allah kiya iyo aad iskuul maanta free time haystaa, free time ma haysatid, waa lagu soo wacayaa waxaa la dhahay cunugaan kan u qabaa kaalna la maamul adii iskuulkiya wax isku noqonaysiin muxuu ahaa wax yacni dhibaato isjiijiidaysa. Laakiinse the biggest person or impact gaadaysa waa ilmahaagi. Haddaa xitaa kindergarten aad iska mashmashquulisid oo macalimada iska iloodid first grade third grade isku diibayaan naagahanayta way isla shaqeeyaan mid yaa soo socota si ogo oldahaya wejigaaga. Hadday macalimada markay ilmahaaga ay fiiriso ayna wejigaaga arkin mise wejigaaga aynan qiyaasi karin, ogow cunugaaga iskuul kuuma aado, waa iska dirtaa le waqti daycare u dirtaa ma ogiyo iskuul kuuma aado. Macalimada ha ogaato qof aa ka dambeeya cunugaanayto, qofaa soo dhisay, qofaa maalkiisa yahay, qofaa future-kiisa uu yahay oo ka dambeeya oo macalimada la dhaqmanayo oo wax la qabanayo. Always-na naagaha markaa parent teacher conference dahaan fallan aada wax kastaba time u hayna, aroos time u hayna, heblahe bobotra time u hayna. Cunugaaga markay tiraahdo waqti imow parent teacher conference u tag and dhegayso, markay kuu faahfaahinayso ilmahana waxaasoo dhan waxa ku mashquulin, waxaad dhegaysataa erayga markay kugu tiraahdo but waxa ka dambeeya. Bad waxa ka dambeeya waxa waa cunugaaga wuxuu iskuulka ka qabtay kuu sheegaysaa oo xunxun oo dhan mise waxa dhibaatooyinka ka soo gaara oo dhan, laakiinse si professional oo adiga aad haddaadan dhigaha ay kuu furnayn aa lagugu dhiibayaa. I've seen hooyooyin u turjubaanaya cunuga markay macalimada u sheegtay kan kanuu suubiyo cunugii ay ku xanaaqayaan war guriga aadno iyo balaayo ay ku suubinayaan. So marka we have to be inaan dad ahaano soo jeeda oo og ilmahooda wax uga baahan yihiin horumarkooda ka shaqeynaya and also iska ilaalinaya waddankaanayta dhibaatooyinka naga soo gaari karaa. Waxaan arkay macalimad oo inta cunug yariisa candhuuf ku tufay waa iska titirtay in isaga still waxa dhahaysaa sweet is okay ma stress ma tahay maanta hooyooyin atiin aabooyin haddii candhuuf waji kaaga tufay cunugaaga maxaa suubinaya, waa la kacaysaa asagana mar dambe candhuuf atiin kuma soo fiirinaya xitaa. Laakiinse taas waa mid muhiim, examplekaas waxaan ii siinayaa naagtan banaanka joogto waxay tustay jaceyl bayna cunugaaga, adigii jaceylka ku abuurnaa oo horumarkiisa ka shaqeynayana waxaa tustay inuu kaa baqo. So marka seeba waxaasoo kale iskaga ilaalin kartiin oo ilmihiina u haysan kartiin oo muxuu ahaa dantooda iyo diintooda iyo horumarkoodaba uga shaqeyn kartiin insha allah. Hadda waxaan galaynaa 4 noocood oo waalidka ku saabsan yihiin. Waxaa jira 4 qayb oo waalid ah, mid kastan waa nii micnaynaya mid ay tahay. Ta ugu horeysa waxaa la yidhahdaa authoritarian parenting, also known as brick wall. Brick wall waxaa waaye darbi. 90% of Soomaalida haddaan haddaan run isku sheegayno runtaa fiican waxaan nahay kayskaaneyto anaa kuu sheegay anigaa waalidka ah anaa ku dhahay anaa maqlay wax kasta waxaa aniga. Laakiinse what are the problems oo naga soo gaari kara markaan waxaan subinno waalidka oo because I said so dhahaya ilmahooda children are expected to follow the strict rules oo adag oo adiga soo dejisaa xarta inay raacaan. If you do not follow the rules you will be punished. Haddaadan qaban weyso waxaan kuu sheego waxaa kugu dhacaya. Parents may demand a lot of their children but they are not very loving with their children. Yacni jaceyl ma tusaysid, naxariis ma tusaysid, waxaa waaye le maanta dhan kan qaba kii qaba kii qaba. And there is time for everything. Labadaba boundaries inaa haysataa fiican. They expect their children to be well behaved and not make mistakes but they don't teach them what they should do. That if anything else aad ignore garaysiin mise iska iloodin maarkino kaas keliya dhagta ku haya. They expect their children to be well behaved and not make mistakes but they don't teach them what they should do.
waxay rabaan ilmahooda inay noqdaan ilmo wax maqla oo edab leh oo macquul ah laakiinse waxaas oo dhan ma baraan taas waxa ku arkaysaa example gurigaan joognaa ilmaha wuxuu doonaa subina banaanka la aaday target mise suuqii mise wax kale cunugii waxaadan jeclaan inuu subiyey adigaa xishoonaysa waa isla yaabaysaa dadkii iska ilaalinaysaa cunugii nooc kale ula dhaqmanaysaa laakiinse ogow waxaadan guriga ku soo barin banaanka ha ka sugin ama ha ka filanin wax kasta waxay ka bilaabaan guriga so how do you teach waxaa rabtid adabtaa rabtid mise dareenkaa rabtid mise dhaqankaa rabtid guriga se uga soo bari kartaa suu hadhowdi markuu banaanka ku raaco aad fiirisid oo dhahdid waxaas ma suubino so because waxaa soo bartaa xasuusinaysaa mistakes are punished often quite harshly yet their children are often left wondering exactly what they did so cunugii markaa dambi uu qabtay imaagi mistake uu suubiyey caanuu daadiyey muxuu suubiyey waa ku xanaaqda waa dishay wuu ooyayaa asagii maantana wuxuu isweydiinaya maxaa subiyey yacni qof intuu ku noqdo dhahaya maaha hey waxaanaa suubisay waxaanaan kuu dilay mardambana u noqon xitaa laguma dhahaya sometimes oo lagu xanaaqaa lagu qaylinaa wuxuu uu subiyey yani ma jirto repair gaalada waxay yidhahdaan rupture and repair so marka cunuga waxyaala xumaan u keensatay mise waxyaala oo yani xanaaq kaaga imaaday mise inuu karaahiye kuu noqday always go back and u sheeg inay waxaasay tahay inay ka ahayn muxuu ahaa dareen xumo mise dhaqan xumo just adiga saa dhahayso kale mistake ahayd waa iga xanaajisay maanta anaa isku buuqsanaa laakiinse mardambe saasaa u dhaqmin another way aa cunuga ula hadli kartid waxaa ka mid ah always ilmaha markay yaryihiin markala saari karaan jaceylka u haysid iyo waxay subiyeen khaladku uu yahay kulli waa isku daraana waa isku darsanaya markaas ku dhahayaan may jeclid asagoo cida daro subinaya adana indhahdaygiisa wuxuu ku dhahaya may jeclid so always make sure inaad ku dhahdid adigu waan ku jeclahay laakiinse waxaa subisay iyo waxaa dhaqankaasa u dhaqmay ma jecli so u kala saar so that is one reason oo durbadiiba aada iskaga joojin kartid marsiyada iyo waxa kugu soo socda adigu waan ku jeclahay laakiinse walaalkaa markaa dharbaaxday waxaas kama helin mise ma jeclayn adigu waan ku jeclahay laakiinse markaa caanaha intaa soo qaada aad daadisay kama helin fadlan tirtir waa kanaa maradii tirtir so isaga xitaa waxaa baraysaa a way to be responsible even lessonsaa baraysaa ma ku qaylinaysa ma dilaysid dhiikar isku miradaysid but you teaching them lessons adoo u sheegaysa inaad jeceshahay still parenting stylka labaad waxaa waaye authoritative parenting love and limits waalidkan oo kale waxay yaqaanaan jecelna way subiyaan ilmahoodana maamul bay u hayaan yacni way jecel yihiin also at the same time waxyaala qaarkood uma ogolaada inay subiyaan so they are responsive to their children's and willing to listen to questions so waa waalidka dhahaya okay maxaa rabtaa ii sheeg maxaa ku baadar garanaya su-aalaha ilmaha ay qiimeeyaan yacni cunuga inuu qiimo leeyahay uu qof bili aadan yahay ay tusaan ay u xaqiijiyaan kama dhigaan waxa ma ogid ilma yiriisa ta aamus so way wareystaan wareysigaasna ilmaha wuxuu u taraaya hadhow markuu again banaanka aado iskuul aado cunug kalsooni leh oo ismaamuli karo oo qof walba uu ka hor imaado oo wax weydiin karo noqon karaa they expect a great deal of their children but they provide warmth feedback and support so kii hore waxay ahaayeen waalid oo waxba subineyn maarlan u subineyn kan ilmahooda supportay siiyaan way u caqli celiyaan wayna dhagaystaan children make mistakes when children make mistakes the parents respond with loving teaching and forgiving rather than punishing so marka kuwaanayto ilmahooda waxay u qaadaan waqti ay su-aalahooda dhagaystaan jacayl tusaan edabtiina siay ka rabeen ay baraan insha allah ka saddexaad waxaa waaye waalid waxaa jira la dhaho permissive parenting waalidkaaneeto waxaa waaye waxay jecel yihiin inay ilmahooda saaxiib la noqdaan so waalidnimada dhan ma xiiqaysanayaan waxay rabaan cunuguna habi ahaaday saaxiib la noqdaan maantana waxay rabaan iska siinayaan wuxuu intay edab bari lahaayeen mise toosin lahaayeen waxay dhahayaan kumamarsiinaan ma iska daa waxaas wuu subiyaa wuu dhibay that type of parenting waxay dhahaysaa not a lot of discipline so cunugii rules mise discipline edabtii ma haysto they are of children act immature and give the child more freedom to make choices they may not be ready to make so waxaa laga yaabaa waalidkaasoo kale inuu cunug ku dhaho waxaa suubi isagoo og inuuna cunugaaset yacni maskaxiyan uuna suubin karin because waalidkii u baahan yahay inuu maamulo uu toostoosiyo cunugii they do not like confrontation so one of the biggest things waxa ugu weyn ee waalidkaaneyta ee u rabaan inay saaxiibo ilmahooda ula noqdaan waxaa ka mid ah ma jecla muran iyo dagaal iyo waxaasay necab yihiin iyaga taas ma jecla so saa daraaddeed waxay jecel yihin inay saaxiib la noqdaan waxay cunuga raba iska siiyaan
permissive parents are generally nurturing and communicative with their children. يعني ما نعبا المهوذة ويتشعليهين وحيرهما ويسينعين لكن سد وحي معمولكي والد لماذا أهيد يحقوقي والد لماذا أهيد إسكالان وحكالي أنا الساحب المولى الصبيان كأودن بي وحاواي uninvolved parents uninvolved parents وحاواي والد قاركود أو دولد حتى لو يارو because cunugii waxyaalo badan ka dhibaatooyin ku imaatay not caring about the child ilmaha kama care garanayaan few rules they don't respond much to the child or their needs and they do not talk to the children much so waalid ilmaha lama sheekeystaan waalid kana kala badan waxa laga yaaba inay mental illness jiro inuu waxyaalo badan oo culays oo buuq ku furan yihiin because waalid kasta wuu jecel yahay ilmihiisa inay daalan yihiin inay dhibaatooyin kale ka imaatay And I want you guys how wax inaa maskaxda ku haysiin afarta nooc oo waalid aan ni sheegay kulligeen waa soo mareyna at one point nolosheen waa mareyna ma mar waxa jirta inaan nahay oo brick wall ah waxaan dhahan subineysa waana subineysa hela halin ma mar aan nahay love and limits cunugi wareysanayna maxaa rabtaa maxaan kula qabtaa ma mar aan rabnaa inaan saaxiibo la noqono maxaa yeelay waxaan ka rabnaa inaan ka subino iyo mar maraba iska smaahsanahay ilaahay ma kismeela kala ku maqanahay ma tabar uma hayno cunuga معها كان في عن مسكاسة حن the idea وحاول له أذيك شخصيا سبع أفرت المكان في رصد أنت عم تكسر حقوق سوقة وحقوق في عن توسقة هاتد سبع أن قن كرت the best parent محايا له أنا جا والد كان هاي يضم نختار منها صار قديش من قن كرت أنا جا والد كان هاي نختار سعيد من قن كرت every person is different even المهم أن دلنا إسكمن معها إسكود بعد معها قارو حجر أو نحريست أدري إنه إسكود شعشة because ما أنتوا حي قانا سر سبب كولا دقمان يقار أمود الشيء دامين على وصو كي ما أنتوا على وصو درلا so mark always know the end goal وحو يهاي عنو جن محاربة هرمركيس إنه النقض السويدي هدو هرمركيس يهاي إنه عنو دينتيس يدنتيس يمحوها الدنيا دي اسمها ملكرة You have to in a noqotid waalid adag waalid oo maskaxiin ku shaqeynaya waalid oo also og Mr. Rumaysan all these different parenting styles waa maraya balakiisa kamarkasta ku soo noqon kara oo ilmahayga ii toosinaya children need caregivers who are regulated and reflective الوالد ilmaha waxa uu baahan yahay waalid ismaamuli kara oo yaani maskaxiin oo dhaqmin kara caregivers who are curious and interested in their child's world والد أو مركز إسحل قلنا المهودة محي تعليهين محي ربعنا النقضان حقيق الصعدان something as simple as وحقويرة المهودة أكبرن كرتو حاكم إذا عنقا يكالر كود تعليها what's the favor كالر كود محويها يعني مع المدية كوشة عنقا يفايفر كالر كيس وحاوة كان أذيق يو والد كان أذا أرقين so make sure إنه وحاسو كالا وقت لقات وقاتد caregivers who are emotionally responsive emotional response waxa kooda yani qof oo asaga nafsiin mise dareenkiisa oo ismaamuli karo hada adiga dareenkaaga isku daadsan yahay mise aad kala daadsan tahay qof kala dareenkiisa ma wax xushmeyn kartid ba so always know hada hoyta hada abatay qofki ismaamuli maxay dhaan qofki dantiisa dareeyaa ku tukaro ku dara so always make sure ina adiga tahay qof oo yani macquul ah oo naftiisa iyo horumarkiisa wixii iska shaqeynaya isee ilmahaagana kaaga faa'iideen caregivers who keep them safe and make them feel safe araga ana ay togaaladan way isticmaalaan anakana we should ina isticmaalno hada safety markay imaato diin camal oo kale diinteena kale aray waxyaalaha qaar ka soo baxay iskuulada anaka safe inay noo aheena laga yaabo markay xayalay dhaqankeena diinteena iyo horumarkeena wax u keensan karaan somaha لكن هذا العنق هو safe كل دري معه مثل هذا a safe place وتهي يعني ما هو سكوه هو مثل ما له إيمان كره وحاس أصلاً كمول ولي كرتد محايا هذا العنق هذا عن تكو هاي هذا العنق هو مسكح لي سي هرم كيسي يا مامل كيسي لكن العنق هذا relationship شيب له هي سنين أو ما أنت وساقع وأسكدر تسدي حاله مكو صار غنا واسع حسب مالك راكو سي تورتي فلن هأم لين إن على وحكة قبنا كرتد قال هذا everything أي سبيان عنق سيتو iyagu raacay dhinacooda soo saahdad uga baqaysid diin iyo hadaa dunida uga baqaysid baase oo noqon karta qof soo jeeda oo ilmahooda maamulkooda ka shaqeyn kara insha Allah there is no way to be a perfect parent but there are a million ways to be a good one so markasta ogaada waalid ma jiro oo perfect ah kulliyan in muxuu aha barasho u baahanahay waxaan u baahanahay inaan isku naxariisano inaan si fiican wax isku sheegno
لكن بقول نوع مثل ان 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 ويس او نقول كنت في اجراء والد في عن حتى كلام ان شاء الله كل نوع ماتن وقتي انا لقاتن ما انت وحالقي ابا انا مسكح هذا مس وحا ما قشي انا وحس كبدل دونت مسعول قال سيجار اول رقم دونت ما هي له هرمك ولا كشقينيسا سو parents are teachers وحيهن معلمين guides leaders protectors and providers for their children America waxay ku dhahayaan markasta waxay dhahan the parent is the first and most important teacher in the child's life waalidka waxa waa macallinka ugu horeeya iyo macallinka ugu muhiimsan noloshooda anaka waxaan ka nimid wadan oo macallinka lagu dhiibaya macallinka hooyada aabaha abtiga waaye iska qaba waaye shaqadaas inta ma ka shaqeyso so where the head ka xirta oo ah ana cunugeyga macallinkiisa ugu horeeya ah ana hormarkiisa ah iyo ana maamulkiisa ah صدح هذا هيستد عنقاجة له تلاقي شتت عنقاجة كامها الله وعي so فعلا مسكح لكو هاي one more slide and then we're done so ناق مايا أنجلو ده هوا حد هذي do the best you can until you know better then when you know better do better so وحى تقانت مس وحى كوفي عن تهاي هرمركي سك الشقة مركا عصب كوسا كردان مس ايديون عصب مس وحى عن عصب كوسا كردان فعلا وحى هراء كسيدر انا كسي بدشمس انا كسي فيعنيسد I hope today you learn something new that adds onto your already wonderful parenting skills and allows you to be better connected and build a strong relationship with your children وحان رجينايا انا ما انتو حيقا فايدين او ذا كشقين دونتين ان شاء الله والمدينة اذي اذا اشرف بانتها ما شاء الله ووح الها ومحوها نوسي ضد حجر المهلي كرين ilmaha waxa waa in wax ilaahay dadka everybody u seenin so those of us ilmaha siiyay ina ilmaha seeto ina meel ka soo saarna waaye insha Allah ina noqdaan kuwa fiican oo dadkooda u tari kara wax iyo naftooda wax u tari kara insha Allah idinkana waa mahadsantihiin thank you so much hadaa su'aalooyin haysatiin you can ask me after maghrib I'll be here thank you so much فأنت ما أنت البروغرام كله كان هذا وفر صناعي، لو سؤال خواه، لو سؤال خواه حاولوا تنقوات محان لو سمعوا parenting classes، والدين تا مشان ما تدخل كاسة وبرنا، سان أذن بيو خبرت سمو حنا ذان سوت ما تربينا والأدب هذا ديننا هن دقنا هن وتنكان. Or a parenting classes or message customers in my way. And I would love in our matter without the idea like the day you could be cut up. Once I did the thing that you have to do a rabbit. Tell about how I and Mahan really winning and mental health, physical health, emotional health counseling. Mahan really winning and program yeah, or based on our culture. And based on our deen or in mehana cancer chrono without worrying about or you know they're mandated reports that or evaluation what if they come up with that you know these days you can never trust anybody even though there's always going to be that one bad apple or you marka safi wa kuma hasantahay labada su'aalood walaal macaan horta su'aasha ugu horeysa ee muhiim waay labada su'aalood baa muhiim su'aasha ugu horeysa waxay ku xirantahay masaajidadeena inay muxuu aha ka dhigaan one of the rules mise one of the muxuu aha classes oo waalidka markay xitaa ilmahooda ay dugsi karaan inta ilmaha dugsi ku jiraan iyagana inaa wax la baro sida ilmihii loo dhaqmi lahaayeen maxaa yeelay waxaa jira macallimiin badan oo ilmihii lagu soo daadinayo laakiin ilmihii xitaa maamuli karin maxaa yeelay waalidkii iyo ilmihii xiriir si fiican uma haystaan soo marka taas waxaa waa mid masaajidada ku xiran oo iyaga ka imaan karta laakiin iyaga kaliyana ma saari karno maxaa yeelay idinka laftirkiina maadaama waalid tihiin xaquuq waxaa ku leedihiin inaa ko social upgrading oo wixii aa weydiisatiin marka weydiisatiin oo li aqbalana inaa ka wax muxuu aha ka faa'iideysatiin oo waqti ka qaadatiin haddaan soomaalina waxaan jecelnahay idea of waxyaala la qabanayo laakiin inta imaano consistently ma u subinno soo marka waqti dadka ma qaadi kartid mise ma codaysan kartid wax aada tabar u haynin mise aadan markasta aada ka soo qayb qaadan karin soo koow haddaa isku imaatiin oo tiraahdeen waxaan u baahannahay horumarkeenu ka shaqaynayaa
uma maleeynaa inay dadka maamulayaasha dugsiga ay ugu dhahayaan ma nisubineyno laakiinse iyaga waa nisubin karaan kasoo idinka maxaa qaban kartiin maxaa yeelay gacmo wada jir bay ku qabtaan idinka hadda diyaar tihiin iyagana diyaar insha Allah way noqon doonaan talabaad mental health dad badan ay maanta ka hadli doonaan insha Allah oo ku soo takhasusay su'aalo iyo jawaabo badan mise casharo badan way naga siin doonaan laakiinse aniga ama lahaan fikradayda su'aasha aad weydiisay oo mental health ku saabsanayd waxaan ku dhihi lahaa kow annaka dhaqankeenna dib noo dhiga tacliinta dib nooma dhigto laakiinse dhaqankeenna iyo adeegsuu dhaqankeenna u yahay oo waxyaalaha qaarkood madaxa iskaga qufulno baa dib noo dhiga qof therapist waa heli kartaa oo soomaali ah laakiinse iyadii laftirkeeda hadaa dhahaysa tan cilay usoo sheegay iyo heblaay usoo shaki kaaga jiro no matter how professional ay tahay uma tegaysid kamana faa'iidaysanaysid soo marka annaka laftirkeenna shaqsiyan waa inaan noqonaa dad dadkeenna horumarkooda ka shaqeeya soo haddaa gabdho social worker aragtiin haddaa gabdho psychologist aragtiin oo soomaali ah iyaga kow cadaysta u taga oo la xiriira oo waqti la qaata intaad iyaga yasi lahaydeen mise digriigay nii soo qaateen idinka daraaddiin aad dib u dhigi lahaydeen ee dad gaala ugu shaqayn lahaayeen soo marka dadkeenna xoogga saara hadday macalimiin yihiin hadday dakhtariin yihiin hadday social worker yihiin saa horumarka annaka isku gaarsiinna aan rabno inaan gaarno laakiinse hadal keliya ma aha hadal badan haan ma buuxsho soo fadlan hadalka ha lagu daro xoogaa waxa yacni kartinimo iyo dhiig ah oo horumarnana gaarsiin doono insha allah laba dhakhtaraa garabkayga fadhiya aan u dhiibaya myga si iyagana iniga faa'iideeyaan hooyooyin su-aalooyin aniga ii haya gaar may jiraan casharkan hadda kala hadlay oo ku saabsanaa waalidka iyo afarta noocood waalidka yihiin bilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah waxaan bilaabaynaa presentation ama topic kale oo ku saabsan caafimaadka dhimirka waxaa loo yaqaana mental health caafimaadka dhimirka runtii waan ugu adagtahay inaan fahanno waa wax fara badan marka waxaana la jooga aynu ka faa'iidaysanaynaa insha allahu tacaala panel arrinta experience badan u leh kana soo shaqeeyey haddana waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo Sayida Cabdi waxaa haysataa PhD waana assistant professor University of Minnesota waxayna tahay sidoo kale agaasimaha ama directorka The Circle Project I would like to invite Sayida Cabdi who is a professor at the University of Minnesota and a PhD holder to talk about and present to us something about the mental illness or mental health and inshallah afterwards then we can ask some questions Tahir Putul is also here the director of NIA organization sorry founder. NIA a founder and director right no I'm not the director all right she is the founder of NIA it's an organization that specifically tackles with mental health issues inshallah ta'ala and afterwards we will ask many questions so atafaid isno that can oh khadija rahat kitabta mental health السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسلامتهن. I'm going to try to do both English and Somali for the kids and the parents. وحن أنا قلت شقادة إذا تحيون أنتي هذا سنوين بدنك شقية وحن نسمي research يو intervention لبدا بقى. أهم حاجة سيو أو حاجة عافيماتك مسكحدة. وأنا مهم إن أنا أفكر نعافي مالحان. Soomaalida badan aba markay ay laga hadlo mental health waxa la dhaho ama caafimaadka maskaxda waxay ku fakaraan qof oo waa shay ama qof xirxiran laakiin intaad caafimaad qabtid waa inaad ka fakartaa caafimaadkayga qalbiga ama maskaxda see yahay I'm going to talk about today young people hi everyone how are you good are you learning today yes so I want you to ask me questions when I'm done okay But I'm going to be talking about how to take care of your mental health. And when you hear the word mental health, I don't want you to think about someone who is sick. It doesn't mean that there is anything wrong with the person. We all feel sad, or we feel angry, or we feel scared and anxious. All of those are related to mental illness, or mental health, actually not illness, mental health. And so, when you are, for example, when someone feels scared, it's really important to think about what are the things I can do? Who are the people who are helping me? Who can I talk to? And we always should identify someone we can talk to
So that when we have, sometimes it's actually mostly for Somalis because we did research. When someone needs help, we go to the imam, we go to the masjid, which is very important that imams know about mental health, that they know what they can help you with and what they have to look for a professional. Badana anaga Somali hadaan nahay waxaan runtiisan markii hore ba dhahay ku fakarnaa markaan mental health ka hadlayna ama dhimirka hadda kalmadda dhimirka waa jiro inay jiro tahay laakiinse waxa jiro waxa muhiim runti waa inaan ka hor ka fakarnaa qofka waxa dhici karta inuu mararka qaarkood walwal kugu dhaco cudurada waxaa ka mid a walwal waxaan annaga dadkeena siba waaweynka waxyaalaan soo aragnay dagaalaan ka nimid ilaa hadda dhulkeeni waxyaalaa ka socdo waxaana runtii waalidiinta ugu adkeynayaa waxa badanaa anigu hoyooyin badanaa la shaqeeyaa waxaan ka shaqeeyaa inta keliya ma ahee gobollo badan america iyo canada ilaa soomaaliya hadda december oo dhan soomaaliyaan jiray oo trainee wax ka sameynayay dadka badanaa waxay ku dhahaan caruurta waxba ma oga hadda sooma hadlayno laba jir hadduu inta jooguna maqlayaa haddii lagaa soo wacay soomaaliya lagu sheegayo wax waa inaad fakartaa saa uga hadlaysa guriga dhexdiisa because caruurtii weligood iyaga waxaas inaysa arkinaa suurtooda caruurta alxamdulilaahi laakiin waxa suurtoodo inay waxay annagii aana noqonin caruurtii waxay soomaalida hooyo badanaa igu dhahaan sidhiiga cunugeyga shanjir buu ahaa muxuu ogyahay wuu ogyahay shanjirku wuu maqlayaa shanjirku markaan isla hadlayna aabihii hooyadii markaan la hadlayna dadka soomaali jiray weli intay maqlaan ayay weliba wixii sii weynaan karay weynaynayaan caruurtu sababta ada qof weynaan tahay waxaad leedahay contacts waxaad sameynaysaa waxaad leedahay waxaani waa wixii waxaad fakaraysaa masala haddii qof ku dhaho dhibaa igu dhacday waxaad fakaraysaa dadaa la joogo caawi maayo ama diintaadii aad galaysaa waxaad leedahay alxamdulilaahi insha allah waxaan waa laga baxayaa caruurta yar waxaas inaysan haysanaa jir awooddaas laheyn marka mental healthka saddex shay baan rabaa maanta inaan ka hadlo I want to talk about three things today caadiyan markaan ka hadalno mental health waxaan ka hadlaa waxyaalo la dhaho masalanba haddii dadku wax dhibaato ay soo arkeen oo annagoo dhan soo aragnay oo trauma la dhaho ama adigu indhahaaga ku arag ama qof ama maqal haddii soomaaliya lagaa soo wacayo maantato waxa ka socda waan ognahay somali hadii lagaa soo wacayo lagu sheegayo weli traumadii baad ku jirtaa weli dagaal baad ku jirtaa adigiina caruurtii baad ugudbuwa cudurada waa laysu gudbiyaa intergenerational wax la dhaho baa jiraya cudurada waa laysu gudbiyaa cudurkan oo ah xataa dhimirka haddaan soo qaadna magaca ama walwalka iyo waxaas waa laysu gudbin karaa adigii hadday kugu dhacdo waalid ahaan caruurtiina aday ku fiirsanayaan dadku markay igu dhahaan siciida aniga cunugeyga wax ma arag waxaa dhahaa cunugeyga cunugaagu aduu ku arkaa ilmahaagu aday ku arkaa haddaa fakaraysid haddaa cabsanaysid haddaa walwalaysid haddaad wax qabsan lacdahay aday ku fiirinayaan adaana u ah yay kaloo haystaan adiga ma ahane haddii adigii wixii ku hayaa ayagiina nabadooda waxbay u dhimayaan sidaas darteeda markaan walwalayna waxyaalo yar yar oo la sameeyaa jiro xataa neefsashada mar alle markii kugu socda waxaan aad u jeedaan oo lagu leeyahay mental healthka ama caafimaadka ama walwalka ha noqda ama depressionka oo akan hoosaa u dhaceysid waxa waa jirkeenna baa wax ku dhacayaan marka hore jidkeenna masalanbad kan walwalkaa jirkeenna adkaanayo maskaxdeenna buu u sheegayaa khataraa jirto waa cycle marka waxaad bilaabi kartaa inaad baratid just breathing exercises sida neefsashada mar kale markaad dareentada jirkaaga saas noqonayo isku oo aad fakarkii walwal kugu soo socday inaad isdejisid inaad qof la hadashid waxa ugu weyn ee caafimaadka maskaxda keena waa waxa la social support oo ah inaad heshid qof aad la sheekaysatid oo la hadashid oo ha noqda imaamka ha noqda soomaalida nasiib haweenka si waxay ku leeyihiin waxaan haysanaa haween kale waa la isku xiran yahay aad baan manasooda u yaabisay haweenka isugu xiraya marka waad u baahan tihiin waxa number one ee determinegrey psychological wellness oo caadiga ah waa dadka isku xiran waa isku xirnaanshaha marka taasna waa muhiim for the children here young people I want to tell you that sometimes there are things that happen that make us sad or angry right and it is really important that we have people we can talk to that we can trust your teacher if they're good teachers your Quran teacher your school teacher your friends that but if you're very young it's really important most important to be able to talk to your parents to talk to your grandmother to your aunts
every child in need is one person that you can talk to, right? So we can help you. People around you can help you find some, like, to talk to your mom. Sometimes it's very hard because you're scared, but to talk to someone. And your parent is, this is the reason why Amal did the parenting talk. Because we want your parents to have the skills and to support your parents, but they are the most important people in your life. So it's okay sometimes that you're gonna feel sad, and sometimes you might feel scared because of things that happen in the school or in the neighborhood, but it is so important to talk to your moms and your dads and your aunts. Sometimes it's the aunt, you know, because it's much easier to talk to your aunt than your mom, because sometimes that's the Somali way. مركم حان كل هي عروته وحوى إن قبل الأعمال صفى عن الواحد شوي نوسع كيني وحلي له ذا resilience وحلي له باشرة وأسيب وقف كل بعثه ما كي كنا كل عدو أما دجاجة صومر أنا موحدة مرمى جورد أن سو جورني وادي بعثه وحلي له acculturation عشرة وعروتي والد كي ويد داري يعني عروتي ويد داري يعني لكن ليش ما فهمي تحس تراد إذا أبو وحي كيني كرتاري بعثه يا مرك وحا مهم آذي آذو أه إن أن إنتان نف آذنو إزدرشينو أن اسم قلنو إلمه سي أمال دهدي كنتي هدا أشيه قيس أشيه أنت هم عدن شوقع وحا لبعتن سنة بان وحا هدك شقيني وان إني شيقيا إلمه الدنيا أقفي عن أو أقود دار دار مرك هم عدي قلان أيا وحا قدع وحيالي ومن ديبريشن كيك صوبحا صوت يحتا ولي ودي واقود ويدلالين لكن وقت يكو حلان ودد كل شاكستان ووارد كل أشياء قام حيو باهيهين ميهلين هدي عنوكي عنوكي قاعدة ديك الله هذين قف كلا على حد لاي سيدو خريب الله الشاكي psychological awareness وحوايا أما عثمات كمسكحلو وحوايا معها قفك وحا كل دعي وعاوي مادة يوقت يقوهلو إن او process كسامي أما كحلو أما لقى عاوم وحي كل داعي so عنو قيدي بداس لبعتها كقصور عيسى racism وحاك قصور عي discrimination وحاك قصور عي معالم خدايو وحاك قصور عي جدكي المهي نملكي قولو كبحان دادا أتحاقن وراد سناي وبار سنايو أديقين هديس وحي سنو كوش يجي كري of course عنو قيدي برايس ونقنا of course عنو قيدي برايس ونقنا إياه وقلبي قاعد كتبايا مركز محادي عيسى وحي فرحيك هاد الدوت عنو جهدي ورور كده وسسي حنكرين وعفسي كده عدو ولي هو يوين كوه حنكرها صعد يشتك المحاول مرسو إسكول كوه هذا كان هاي إسكول كا ده بأوفر يشتك وأوجار سنة حافظ عقار كود محبول جمر كم حنكرها أي عفسي عفسي ده محبول سكت تشين عيا وحن لقى هذي دانا فأه ده ويش داوينا هميك محاول سهلة محن قلبي يسجد تيا عكسنا محن يقول كده سوول محن حاجة صار يداولا مرك هذا كوه حي مسوي كوه ويا mental illness هو ما عن جرئة وعثمان حدد بلعب كرتان حدد شن جرئة لي حدد بلعب كرتان حدد عنو قاعد راح هذا كرتان حدد ساينس كي اسم تمسك جرن كرتان عنو قد depression هدو قبو عنو قاعد سرير تكسو كلين وهدو عنو ندي عنين عنو نعقفنا له هذين عنو قدرت كي كجو أي وحصل وما ساينس أو عادي هن anxiety عنو قاعد يستجين كرين عنو واحد جل الماء سكر قدرت عنو قلاس كي فريسة كرين كل توا بحيرة أنسلين كرنا أيوة داود وحصل سين قاتل المحلوق لقى عوية كرا لكن سيد قبل ما يفتح شكته هدي أنا عفسك قبل ما ينعم عوي ما ترادينه ونلمي جرو كحيرنا ونهنا موال عابين وحافظ أيها هذيسو research عن سمين الصومالي وحوي وحوي حافظ أيها هذيسو معنا إيجا هلا أمو على عيبان وحوينك كلا إيجا هلا يعني ويل كي وانا العيبانين يا أمو وحنا بمرهم ميسنا أما عمقي وحنا كمبيوتر لو قلنا مي إسالة دمجلية أنت هسدد أنت كعب سنيسي ما تكون سدد يتم جم سكار تبين شلو أو شقة يسكون وحنا بكا حرة أم بأحنت صوب حيسا دلني يرو so this is my last thing I'm gonna talk to the kids. Kids, did you understand what I said? Mm-hmm. Yes? So the thing I want to tell you is the most important thing is how many of you know how to breathe? Do you know how to breathe? You should be saying, yeah, though we know how to breathe. Of course, we breathe every day, right?
But do you know the kind of breathing that lets you relax? Lets you calm yourself when you're stressed? Lets you take time out instead of reacting to things that happen to you? Do you know how to take a deep breath and hold it? Deep breath in your stomach, not just in your chest. Because what happens is when we are stressed, we actually stop breathing, which makes us more stressed. So do you want to show me this? Is there anyone here who can show me how to breathe in a breathing that relaxes you? Maybe we will exercise after everyone is done, okay? Thank you. MashaAllah. Give a round of applause for Dr. Saida Abdi. Assalamu alaikum. There are some people that are here that don't speak Somali, so I am going to speak English for the sake of my presentation, inshallah, and to honor those brothers and sisters that came that don't speak Somali. Marka hoyoyin kaga raali ahada wadankan aan ku kornay wadankan waxa waye wadan English lagu hadlo marka inshallah I think luqada waa wada garanaysan. And also for the young youth too. So I want to talk to the youth. Ladies in the back, do you hear me? If the youth can just pay attention for a little bit, the young girls in the back, this is a little bit of the prevention aspect of what I'm going to talk about, inshallah, and I want you all to participate with me. And I have some treats, inshallah. So my name is Farhia Budul and I'm a woman in long-term recovery from substance use disorders. And what that means to me is that I can show up for my family, my community, and my children. A recovery from addiction, substance use has truly given me back my values and my traditions. And I'm grateful to Allah subhanahu wa ta'ala to bring me back, having the ability to recover out loud and share my experience, strength, and hope. There is one of the things about substance use disorders, a lot of people say that it's an impaired judgment. And it can make, it can help us to lead us to dangerous situations. So for the prevention aspect, we have a lot of, our community does not talk about prevention. We don't talk about preventing substance use disorders or alcohol, tobacco, and other drug use, as they say. So I want to let all of you know that the prevention aspect of it would be to surround yourself with people who have a positive influence in your lives. Choose friends who share your values and who encourage you to make healthy decisions. For the parents to educate their youth about the consequences of substance use disorders. Getting your kids to be busy and engaging with them, knowing who their friends are. And then also just being busy, right? And then just knowing that you're going to be a healthy and fulfilling life from all of these negative consequences. Remember that the youth are the future of this community, and we need to do a better job by investing in our youth every day. When I was struggling with substance use disorders, I didn't have anybody that I could talk to. I didn't have a lot of adults that I can talk to or trust. I had a lot of friends who made really bad decisions, and therefore we went out to the clubs, we drank, we partied, and that was the lifestyle that we were using. I did go to Duxi when I was younger, and when you don't understand the words of Allah subhanahu wa ta'ala, it didn't mean anything to me. I was learning Quran, but it didn't mean anything to me because I didn't understand what Allah subhanahu wa ta'ala was saying in the Quran. And that is also one of the issues that we have today, is our youth doesn't know
the meaning of the Quran. So I struggled for years, and I found recovery again, alhamdulillah, through Allah subhanahu wa ta'ala. So when somebody has been through treatment and they get out of treatment, that is when the recovery process happens. Recovery is really where the community is. Like, that is where people recover, is in the community. So I want to introduce y'all to how do Muslims recover? Because Muslims are recovering every single day. We oftentimes, with the shame and the shame and guilt and the ab culture, we oftentimes want to hide. We don't want to even tell anybody that we are struggling, right? So Milati Islami is a program that means you can't deen if you're not clean. And that is obviously the truth, right? So how do Muslims recover? So this is really what I want to talk about, is how do we recover? We recover by these 12 steps of recovery. AA, or Alcoholics Anonymous, has the same principles, but we are Muslims and we cannot recover without Allah subhanahu wa ta'ala. So the first one is, we admitted that we were neglectful of our higher selves and that our lives have become unmanageable. What does that mean? When we have been so much disconnected from our purpose and our values, this is an empty spot. Because qofki ilahay u kama qanyah markuu muqaadaraad kan iyo addiction kan waxaan run u barto ilahay waa laga maqan yahay marka waxa meeshi buuxinaysa shaydaan iyo shayaadinti iyo friends iyo meel xun xun oo la aado iyo waxa soo dhan hadhowtana hooyo aba been loo sheego. So as we continue to ignore, you know, because qof kasta ruux baa nagu dhex jira, ruuxeenaas baa we ignore our ruux, because salaad ma tukanayno, noloshaasaan ku jirnaa, and our relationships become unmanageable, our work relationship, our health starts to suffer. We don't have any peace, it's always buq, we're always stressed out and so anxious all the time. So understanding and inad qirato, admit that you have a problem, because nobody else is going to help you to say that you have a problem. You have friends and family member that says qofki u xumaaday, qofkas u xumaaday, that person is going the wrong way. But if that person doesn't have the intrinsic motivation to help themselves, it's not going to work. Because I tried it and it didn't work for me. I tried to get into recovery for many different reasons except for myself, and it always brought me back to relapsing. Step two is, we came to believe that Allah could and would restore us to sanity. Believing in Allah subhanahu wa ta'ala can restore us to a sanity is the powerful realization. Because qofka wuxuu leeyahay, qofki waxa leeyahay wuu wash. Jin baa haya, sihir baa ku dhacay. Although those things may be true, but in all reality, we have to know that Allah has all power and Allah is a merciful. So qofkas ilaha u naxariisan kara. And so this step, trusting in Allah's power to restore us to sanity, wa inaan aaminna ilahay inuu na caawin karo. And that also part of the surrender. Ina isdibtid, ilahay na isku dibtid. Three is that we made a decision to submit our will to the will of Allah. Tanna waxa weeyaan wa inu qofki marka aniga haddertaan step process kan aan ka shaqeynayo, I have to understand that humility ba meesha soo galaya, waxa soo galaysa adiga dhan ina isdibta, inaadan adiga nothing without Allah. I'm nothing without Allah subhanahu wa ta'ala. So this helps you to understand who you are and the purpose of your life. And it also makes us to understand that a lot of the decisions that we make have the sense of peace and freedom that only comes from Allah subhanahu wa ta'ala. Step four is, made a searching and fearless moral inventory of ourselves. This step requires a lot of action. Inad ispartid
قفك أعطهاي ماشاد كي مادي ماشاد أسعتيد أذيك يردن فاميلي جاجا وحكست إن هذا سوء قاتيد وحاكله تو ماشان سوء ليس هو يوين بدن عركة المهودة دبعت ضان أي هيسته أي كتشيران مقادرات كان وهذا نوع يهاي عذر أو يهاي brain disease هو يدي إيه أبي إيه إنه جاس كقصي درامبا أي كباب المهاس كسي وعلايو المهي حلية هاي العظم كسينايا قاربا كو إيبنايا عصب قريق حتى كسامي هده ربتد أنا كوسو إيبنايا وحي بيسمن كسامي ملنها آذن فضل من وعن آذي آذي نقعد ثنايا المهي إنا إذن كاو حدوتهين enabling behavior behavior كاس آذ المهي إنا أوسامي نيسان وحا أملي نيسان إنا المهي آذ هاد كحد تدريسان وح لكن problem كي باد كاس كسي شدايسان marka saas sameeyeen marka cunugii wuxuu u baahan yahay marka qofkaas inuu isbaaro isaga naftiisa meesha waxa soo galeeyso resentments waxa la dhaho fears waxa la dhaho waxyaalo oo ma aragtay maybe family dynamic gina in cunuga soo soo koray traumada hadda dr saciida ay ka hadlaysay oo kale meesha soo galaayo marka waxa soo dhan waxa loo baahan yahay qofkii inuu qoro inuu wax kasta uu qorto Step 5 markaad soo gashidna waxa waaye we admit it to Allah and to ourselves the exact nature of our wrongs. This step process is so intimate. Waxa waaye this is like the critical point of marka aad wax kasta aad step 4 ka soo qortay aad Ilaahay aad hor imaaneysid aniga waxaan sameen jiray 2 a.m. I used to do my alarm clock and I used to get up to pray and I would tell all my problems to Allah and that was a freedom wahadreemaysa adiga dhan freedom wax kor oo ku saarna oo xoga laga kor qaado kale marka admitting to Allah and to ourselves the exact nature of our wrong is an essential piece of self improving so this process wuxuu u baahan yahay honesty and accountability for our actions step 6 asking Allah for right guidance, we become willing and open for change and ready to have Allah remove our defects of character. There's nobody who's perfect. We're all sinners. We've all made mistakes. And we always ask Allah to forgive us. And we say, Astaghfirullah Allah. I'm letting you all know this process is the Islamic principles of recovery. One size does not fit all. People use this method, people use other methods, but as Muslims, it's important to know that there is a menu of options for recovery, and this is one of them. When you ask Allah for right guidance and become willing and open for change, we're being recognized by our shortcomings. Maybe adiga dadkaad xamata all the time, you know, maybe qof hadal badan ba tahay, qof fudud ba tahay. All of these things, you always asking Allah, you know, triggers samesh jiro. Maybe, you know, you may be triggered. Wixi wax ku xusuusinaayo. Friend, old friend, arkaysa, waxa arkaysa marka isla baashaali jirteen. All of those things. But you're always asking Allah to help you with this stuff all the time. Step 7 is humbly ask Allah to remove our shortcomings. Shortcomings is the process of spiritual growth and we always have to ask Allah being thankful humility always in attaqaf alhamdulillah kuhaya whether things go wrong or whether things go good you have to continue to say alhamdulillah I'm gonna kind of isha go speed it up a little bit I want to give others an opportunity so step 8 is we made a list of all the persons we have harmed and became willing to make amends to them all. Qofka, who is struggling with this addiction and substance use disorders, this person made a lot of mistakes. I made a lot of mistakes. And now it's an opportunity for us to make things right with our family members, with our friends, anybody that we khalad anka galnay. Marka dadki khaladka anka galno dan waxa leenahay na'afiya. Hooyo, aabo,
walaaladii wa qof kasta maybe you know gaariga markii laga toogreen jiray hooyay aba always kawl walsana marka bixi jirtay soo laabaneen hooyay aba always kawl walsana so this step helps you to say afia so you make the list and then step 9 is you ask for the forgiveness step 10 is knowing that we're always taking personal inventory of ourselves so you always want to continue with that process of taking personal inventory and admitting your mistakes and letting know that you know Allah subhanahu wa ta'ala is always there for you step 11 is start through salat and iqra to improve our understanding of taqwa and ihsan this is one of my favorite steps because you can't deen if you're not clean that hadan salada to kenenin is hard for you to be in recovery salada wax badan ay ka cilinaysa salada waa muhiim waa waajib so qofki in sida loo weesaysto laboro sida loo tukado laboro early on ishaqo understanding taqwa and ihsan kana inayhin part of our spiritual development salad la'an is hard to practice. You can be doing all the other things, but hadalan salad to kenenin, it's you're leaving a little door for the shaitan to come in. So we want to close all those doors, inshallah. Number 12, watiya wudan bay say, having increased our level of iman and taqwa as a result of practicing all of these principles and all of these steps, we practice these principles in all our affairs. So having markaad all these steps markaad soo marto and there is people here in this room right now I want to give a shout out to all of you that do this with me all the time mashallah that can help you know and somebody who's struggling towards these steps and obviously it's we're going to have iman kenya no so labanayo annaga yo dhan xaske bedelayna big change qofki maba ahabo Wow, mashallah. Isbedel weyn qofki sameey because they follow these steps. And I'm an example of that, alhamdulillah. Kristen is an example of that. Abu Ali is an example. We have Brother Mustafa here. He's an example. So we are actually examples, wallahi. It's not, we recover together. So inshallah, we have some books in the back to kind of help you through this process too. And to know that, you know, the shame culture, iyo maragte, aib culture ka hana laga daayo. Anaga meesha aan ku kornay, ishaago mistakes aad dhaceen, maybe jid khaladaan marnay, laakiin waan ka soo laabanay. Dadkuna way ka soo laaban karaa. Haddii la dhaco inuu guriga laga ceyrinaya, ishaago albaabka laga ma furaayo, telefoonkii laga dansanaya. Cunugas adaa dhalay adaa hooyo aabo u ah adaa family u ah adaa relative u ah halkuu kale u aadaa marka wax problema badan aan la kulmaa all the time or that's involving our family dynamic hooyadii abaayo maanta markay ka hadlayso I was proud of her presentation because Soomaalinimadeena waxyaalo badan aan ku fiicanahay laakiin waxyaalo badan aan la kaliidanaa so we have to understand that if this is brain disease happens in your family, that recovery is possible. I had to go through treatment to get help. I had to go see a therapist to get help. I had to follow the steps of the recovery process and also have a relationship with Allah subhanahu wa ta'ala to get help. And alhamdulillah, my mom doesn't have to worry about me today. She knows that I'm doing okay. Where before my hoya used to will all the time. Anxiety, you know, depression, all of those things. So inshallah, khair ba ni rechenaya. If you have any additional questions, na I'm here, inshallah. Assalamu alaikum. Oh, okay, thank you, boy. I appreciate that. No problem. Okay. Microphone can only do. All right. The Malawada Gaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And we're here, inshaAllah ta'ala, we're going to
وادين سوكوبيا قيبت انجليش كاهيد واف صوماليا وحا اف صوماليا وكوشيكتي رنتي فرحيه بدل وحي ربتي ددكا او صوماليا ان كوهدلنا اني كفايديستان فرحيه بدل وحي كهدليساي وحا لو يقانو سبستانس ابيوس اما مخادراتكا ددكا مخادراتكا انتي لقب سدين كنا ادغت هي اني كغوان ددكاسي صومالي بدن با هدا كدباتيسن قفل بو نغميدا وان هوبا اما قف خوليه قرابه لا اما قف او دلي اما قف او يقانو اول رفاسن مخادراتك انا كميدا ويلا ادار روحي بال رفاسن الى هدان وان لحربنينا ان شاء الله وحن دالي كرنا كنت دالينا بركه فرحيو ددكاسي كو جرتي الحمد لله ما انت وحي هيستا جيسنما اه انت نغ سو فريستو اي دحدو انا سومري وانا كسو بوكسودي marka stevis kibeena la wadaagaysa ma sha Allah aan farxiyo marka waxay ka hadashay dadka substance abuse ka qaba in horta aan la caybeyn oo shame aan laga dhigin arintayada maxay la shame ka wuxuu keenaya qofkii inuu wixii qarsado qofkii haduu wixii qarsado ma helayo caawimaad uu u baahnaa marka caybtaas in meesha laga maartay laga saaro waxa kamid ah stebiska ugu horeeya qofka waxa way inuu horta qirto inuu dib qabo sax aan hadii wax aadan la magacaabo wuxuu yahay aan la sheegin da wax laga ma aragtay lama daweyn karo dhaqtarka markuu cudurka daweynayo waa inuu sheegaa cudurka waxa uu yahay cudurka marka haduu malaria yahay dawada malaria lagu siinaya marka qofka haduu qirto walaanigu waxaan la rafaadsanahay cudurkan substance abuse macna mukhadarat dan waa laga daweynaya qofki inuu admit gareeyo waxa iyada ahayd aan waxa kamida processka treatment center inuu aado waa la daweeyaa baasha waa la dhaqaa process waqti baa qaadataa saddex bilood ugu yar oo maleenaa soo ma the treatment yeah 30 days ugu yar ka badanna way soconaysaa ila sanad inay socotaa laga yaabo marka dulqaad u baahan tahay iyada hata laakiin waxa noo sheegtay qaabka islaamka dadka muslimka ay u daweynayaan runtii stebiska ka hadasho dhan waa stebiska loo maro qofka markuu dambi galo soo u toobad keenay laha qofka markuu dambi galo nabiga cadda sallallahu alayhi wasallam noo sheegay afar shay wado inuu maro afar shay inuu sameeyo qodobka koobaad inuu horta dambiga qirto qodobka labaad inuu dambiga joojiyo marta ayada uu ku istaajiyo mar dambe u noqonin number 3 in uu ilaahay u ballan qaado mar dambe inuu sa ku noqonaynin 4 hadii dambigaasi uu ahaa had gudub u geystay dad kale inuu u sheego yaafi inuu dhaho ama waxoodi uu gudo stevis kaas bay runtii si ma aragtay cilmeysan ay nagu sheegtay oo kala qad qaadan waliba marka waxa kamida ina dadka kale aad wax weydisto qaraabaad qabtaa hadii aad hadda ka soo rika fakareysa oo kugu rafaaday oo cabaar ku dambe socday qarash kugu bixiyay waqti ku galiyay ina doob apologize garasad tahdo sorry waqtiga aad idinka dhumiyay sorry ina waxaan rafaaday idin mariyay laakiin dambigaasi uusan mar dambe qofkaasi uusan ku noqonin inuu ilaahay subxaanahu wa ta'ala qofka qirto inuu macna qald sameeyay qaldka asaga markuu sameeyo qofku wuxuu keenayaa inuu qald ku jiro uu ka hadli karo annagaana bulsho ahaan aan soo dhaweyno qofkaas aan la cayrinin la caybaynin la fiifiijinin waxyaabahaas ay ka hadashay runtii mar walba qofkii inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadiyo wallahi waxay cajabisay qaabka uga hadashay macnaha habeen barki qofka inuu soo tooso keligiis u salaad u istaago oo ilaahay subxaanahu wa tacaala barri maxay ku siinaysaa tumaaniina macnaha ala bidhikrillaahi tatma'innu alquluub dhikri ilaahi miyay quluubta ku xasilay markaad keligaa tukato faatixada akhriso qaada kala akhriso ilaahay subxaanahu wa tacaala barido ilaahay dadka macnaha aad la munaajawnayso waxa ku siinaysaa qof aad u sheegatay dhibaatadaada inaad hesho haddii aad haysan qof aad u sheegatay dhibaatadaada waxa weeye walwalkii walbaarku waa kaaga sii darayaan marka qofkii marka daweyd wuxuu u maleynayaa mukhaadaraadkii soo stress ka haya isaga saaro moobu ku sii darayaa moobu sii isticmaalayaa ilaa ay qaarkood overdose u dhintaan opioid crisis ka jira waxyaabaas ka mid ah qofka maalin marka dambeysa way sii ziyaadinayaan laakiin marku qofka soo laabtay ilaa u soo laabtay dhibaatadiisa qof u sheegto walwalkii baa hoos u dhacaya mukhaadaraadkii inuu sii isticmaalaa sii yaraanaysa ilaa ay gabi ahaanba ay ka go'aan marka ilaah subhanahu wa ta'ala farxiya khayr hasiyo waa iska soo koobaya waxaana hadda nala joogta khadija oo iyadana insha Allah ka hadli doonta sabista abuse kamaa prevention ka qaabka looga hortago waxaan intuu san dhicin farxiya waxa ka hadashay recovery qaabka looga soo bogsoodo laakiin waxaan intuu dhicin si looga hortagi karaa bay ka hadlaysaa insha Allah laga faa'iideysto waan saa koobayna insha Allah ta'ala waxyaabihii sista khadija ka hadashay oo ku saabsana sida looga hortagi lahaa inuu qofka uba isticmaalo ama la qabsado daroogada ama maandooriyo dhan wuxuu doonayaa haado ama khamri haado ama xashiishada haato ama sigaarka haado ama waxyaabo kale dhan runtii waxay ka hadashay processka diinta islaamka ay u martay markay khamriga la xarimayay
نبي عليه الصلاة والسلام قرانك وحلو سود الجنجري سي جراجوال يرير بالوسود الجنجري خد بوح أمة دوبة هانت هاي ما هي الأمة السوق يومركا ترانسفورميشن كسميني أمة عربة ورنتي عصر الجاهل اللي بحي معناها معناها the ignorance era وحلو بحي وحلقة يدا يقول نبي قلت بقول يسبدل كسمية ونانتي يسبدل كوين أنا كسمية مركا عادي وهو رئيسي سود الكتين خمر هذا بين حرمين لكن ويسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وحكويتين يا نبي الله خمرك يا قمارك وحد كل هذا باليري دم بوين باكسوغا وإثمهما أكبر من نفعهما دم بوضع يا كوين منافع لجهلي منفع لجهلي يقف كمركا يدا أسسكرو نغنيا هايبو نغنيا أما العقبة كسمينيا حيو نعصى لقوضة وحكرة معها aydi ku xigtay ee la soo dejiyay waxay ahayd dadba markay salaada galaan nimba waxa la arkay asagoo tumanaya salaada soo ku jira nabiga cala ila ila subhanahu wa ta'ala la taqrabu salata wa antum sukara idinku khabraysan salaada ha u dhawaanina fiir waxa laga mamnuucay marka salaada shan jeer la tukada marka amountiga qofka uu consume gareen karaa iska yaraanaysa tii ku xigtay kadib ya manaha process ki soo socday ila subhanahu wa ta'ala تي حرم كتوتر كأهبا لسود الجي عيد يده سعيد ومعناه كلية وقبل بعده يا همر سعود دارجين هذا الأمر كإلهي أي تصفاتين تابع كتسلة سامرك قف كأنو سنو دوانين واحدة بعد أوجي ما نيسا دين تسلم كحكوت هذا كتير شن برينسيبال شن مبدأ من كتير هذا كتير شن مبدأ وحكم ده إن معناها دين تي إلى لسي نمبر ون نفت إلى لسي وهي إلى لسي مالك عقلك يا نسبك شن تا شيء وبدين أنت بدن برس بولد كنت أجي تا يروح البابا وعشان تاس مبادئ الإسلام الخمسة على أن مقاصد الشريعة الخمسة شن تاس مركب حاكم إذا هذا عقلك إلى لسا وحول البابا عقلك خوفك وحول المهيا وممنوع معناها وحول الدولة أحاضو هل كأيانا اللي معناها لغة مقالنا مركب دين الإسلام كأيانا برايسا قابل لغة أرتبه ولا الخديجة وحكذا واجد النبي عليه الصلاة والسلام مركب وحي كلو جاي هو البهاري نبيك ولو الباقرتي وحكم انت من تل النس ولو الكأي والبهار كي وحباس كم انت إلا سبحانه وتعالى قرآن كما لبض وعقوت الماما يا ضدك الجنة ملك آذيا لا خوف عليهم ولا هم يحزنون أنا عفسي مدري بيان ولو اللي مدري بيان معنا ولو الكاس ورنبع لغسارة الدنيا ذا لكي ويجيك ملك سورة الضحى بالبسود دي والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قولا ربك هذا كامتك ومنا عدلين نبي الله ورسو عليه وحكم إذا مركا مركا لقي بعده بروسس كدين تأينا برتاي رنتي مدرسة وجوه رئيسي أما سبتها كلنا وجوه رئي معناه وحياة بقى مسكح ده دويا وحال غفر العراق ولو أنت أنت بدل حاجة على ذلك هني ضد كانوا محيس ميان ويستن كأما رجالبات كا وعلميين قاب في المسيرة بوسو قد بين لكن وحدا حاجة لكوتشران هدي أنا أمنا قلنا وإنه كهلينا وحكم إذا مركا قف كأنه عن تب بالانس أو عنا أنت ديلي ترن أو ما عرفتي شها وحكيت لما تين سكرت الوير يعني سكرت بدل نباتها اللي هذا هاي ما في عنا أنت ذا وحوا قف إنه بروتين وحكيها له خضارتي قطردي يفروتس وحكيها له كربوهيدرات بريسك يباست ذا أيضا وحكيها له أنت ذا سكرت ديلي ترن هاي دايربي معنا عانه يوحبي لما بدأ يوقف كين وحكيها له أكثر سعر وقف كسمعي جميع سجاء أدبو في عيا يعني هاي علي ليكو رقاجنا يا ليه جمركوا رجاجنا وفعلنا سأكسس وحكم تحت صلاته تعبر تجنت مدبر وركوعنا وكرهون قعنا دنو سجودنا وسركعنا في الدين تينا بكم دابا قفك الصلاة بدن وكأكسس بدن يا قفك كلام كوميونتي هذا قفك مرك تريد من تجا أو جلا خدي روح نكون دابا توبات سيد هذا فرق ليك أنا واجي سوى مهم تريد من بقفك كلا مرك السود داوي وحلقة إن الحريه ومش وكجرو ماشي إذا الحين هكذا لو داوينا يو مركو كسو بحنا حاليا اد بيشنت انه نقدم معنا قف برنامج دبل قادنيا كدي من برشد وسو غدا مرك برشدا يا كوميونيتي غاسي وحي او تهي وحي او بدن سوشيالايزيشن كا وانا وحي ابان كفي عنا كا سوماليان لكن وحو كخو نهي قفكي وحو سمينه وانت كورنا مرك تاس تا كوركا ان انت بدن جوجنو ان ايا نو رغب هاني هاي دد كان ان سو دوينو حدنا ان شاء الله تعالى وحن كو علينا يا دكتور سعيده او كا معناها اكسرسايز او بريثينغ كو سافسن اذا لا سمينه وهي سؤالان إن شاء الله تعالى ودفرنا السلام عليكم عادي هاد بقى محسن تاي وحن تلي ربعينا كود درو
بدن أبو مرك المساجد ده تجو والإمامية ده لحظة ده وحن لها يعني ومدى إنه وحي قفتها وحه قفكو حدي ودبرس نقطة أم حوجا وقلبي حنون أم أول ولا إلا ده إيمان كذا لذا وحسكو ما دعدين وأنا منع هتاس قفك إيمان كوين أقول لك قفتها مرك لكن وحرون الدين تاني إلى كجرتو شانت شيرو توكنيس هذا وتوكتيت سي او اسكو دايكنو ان مسخخدا دجيسيد او ان مركز جوديس مسخخدا الهي لو جيد واب الهي و نو دياريبا او وحيالا وحنا لو هتاغا مرك ايدي كدن ساغا المنتري كو جيره ما ميدل سكول كو جيره ما هاي سكول ان عاوما سمين اني هدا وحنا شيغين مر هوره لكن بروجكت يا سكولدا كسميه انا اني او دغالمي اور دراجت ودا كو سو غوري ان عرورتي فاميلي لو عاوما حد 80% دتك او ايمانايو معها سومالي هو دت اسبانيش بيكوز سبانيش كانو فرونتاي سبانيش سبيكينج ذا سيركل بروجكت وا اني بريايا وا سو نوقنا وا لهلا مساجدك عرورتي ان انت يريري هين معها اني منتال هيلث قبان وح او بروبلما لكن انت عم بروبلم ان من باشقده لا قبتها وما هسنتين جزاك الله خير دتكي اورجنايز كريي بروجكت كانو ان هذه هذا وما هسنتين